بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك سجن دعالة ذكاء جوكتان ومركلة يا برنامج كيني أقول دروي كتاريخ الغدي سي لبي تمنات برنامج كان ما أنتوا حقوق هذا ديك دونا دور قدم أو أد مهم أو أي سنة كم برنامج رونا هانتي حالة ضدل كم ما أنتوا عمر يا أو أم وقتها ميد أد أم ركسن برنامج كان وحاء يلا غيب غادنا يوم شاشة دكتور إسبين غويانا سوماليات أو كلا دكتور عبد القادر مودي عبدي وجوجو دلكا نروي سيدا وكلا إنجنير يرو شريف آدم وسجن خدغا ودكا إنجريسكا سودوين كتب أخيارتا وحنك سودوين يا دكتور عبد القادر سؤال شيء ذكر واد برنامج كي محاق أي وداعان أما كده حيا فقوقا نصب شيء كشدا يا قبيلك سودوين مدنى فيصل واندواعي وسلامتي على إيو إنجنير كبا iyo intana maqleysa amana arkaysaba marka horta su'aasha waa su'aal muhiim ah oo aan lagu soo koobi karin waraysi muddo gaabana laakiin haddii aan wax yar ka iraahdo ama aan ka hormaro faquuqa sidiisaba waa galdinimo wey galdinimo marka aan leeyahay weli wuxuu hogan yahay xanuun qofka ku dhaqmo waa qof galdiya oo xanuunsan oo u baahan in laga galdi bixiyo ama laga daweeyo cudurka ah isla weynin xaasidnimo naceeb eex iyo takoor intaasba waxaa qaba fuquuq inta aan nasabka u gudbin iyo qabiilkaba waxaan leeyahay ama waxaa jirtay nin baan diris ahayn ninkaasi wuxuu ahaa nin cunsuriya naceeb dadka ajnabiga ah mar allaale marki aanu ninkaasi isha ugu dhifto hadduu gudaha ku jiro daahiyada u xirta daahiyada isku dhifta daaqadaha waa xira haddaan iska hor nibaadna waaba iga jeestaa waxaan ogaaday ninkaa isagaa inuu ineceb yahay marka waxaan isku dayey laba mid ninkaasi inay waajib ku tahay ama inuu meeshaba iskaga guuro ama inuu ogolaado waayo waa qof jirane waxaan isku dayey mar allaale markuu iga soo horbaxay inaan salaamo istuso macnaha cudurkii baa ku kordhiyay asaga aakhir waxay noqotay ninkii inuu ogolaado saaxiibno oo aan wada qaxweyno taana macnaheeda waxa weeyaan xanuunkii uu ka bogsooday marka waxaan leeyahay sideedaba fuquuqa waa jirro ka mid a oo yaani wax uu necab yahay waxaad kaloo aad dareemi kartaa qofka soomaaliga ah ama dadka magaca wadaagno luqadda soomaaliga ah umay ogola inay cid kale ku hadasho marka taana macnaheeda waxa weeyaan xaasidnimaday ka mid tahay way qofka xaasidka unbay ka suurtoodaa cid kale inuusan waxba u ogoleen isaga waxaad arkaysaa luqad kale ay dad leeyihiin inuu ku hadlo ama kula xiriiro tiisana uusan u ogoleen uu yidhaha war iska ilaali ama iska jir af soomaaliga ayuu yaqaan ninkaas marka taasi waxaan ula jeedaa xaasidnimaday ka mid tahay cadaabadina waa xanuunkiina waan sheegay nasabka markaa u gudbo nasab sidiisaba waxa weeyaan qofka sariigta xumaatada waxyaalaha xun iska ilaaliya ayaa nasab ah ku soo dhaweeya ku marti soora wax walba ah waa nasab wey sida markii la soo hayaamay ee la soo qaxay ee waddamadan ajnabiga ah la yimi ee martigelin iyo nabad keliyaba laga codsaday waxaa laysku dhiibay qabiilo kale nin walbaba qabiilka uusan ahayn isuma dhiib qabiilada lagu faano waaweynka way dhici weysay in laysku dhiibo markii laysku dhiibay oo dadkaasi magacaasi abtirsigii iyo wax walba ay haddana kuu sheegeen
markii aad sharci ku heshay oo aad ku bogsootay, ku nabadooday reerkaagii, guryo ku dhisatay, adduunni allaale ninkii soo qayliyaba aad afka wax kaga ridaysay, ayaad waxaad gaadhay dadkii aad magacii iyo isirkoodii aad qaadatay, haddana in aad wax ka sheegtid oo aad ku fuquu. Marka macnaha keebaa nasaba, marka waa kan ajnabiyan ya ku siiyey magaca abtirsiga, kaasaan dhihi karaa waa nasab. Marka nasabka waxa weeyaan qofka xishooda ee aan magaciisiya isagoo kara in uu kaa sheekeeyo ayuu nasabnimo ka sheegtay, walaalkaa waxbaha ka sheegay. Anigu waxaan dhihi karaa kuwa ninkaasi ayaa nasaba. Qabiilka saddex baad weydisaa umalaynayaa, Faisal oo raalliga ahow, qabiilka sidiisaba ninka qabiilka hogan ee iska hormariya kufaana waa fuli weyn. Anigu waxaan u arkaa fuli ah, macnaha waa qof aan ku noolaa karin meel aan qof magac ay wadaagaan ama abtirsigiisa aansan joogin, kumaba noolaa kara. Marka waa fuli weyn, macnaha waxa weeyaan marka uu meel u socdo wuxuu leeyahay war yaa noo jira, yaa degan, yaa jooga, haddii jawaabka xataa lacag aga buuxdo, macnaha waa qof kale inay ka horeyso oo reerka. Marka fuli waan u arkaa ninka qabiilka iska hormariya. Marka haddii aan wahagaag waan kugu soo noqon doonaa insha allah doctor Cabdulqaadir, imikan waxaan u yeerayaa injineer yarow injineer isla qodobkan ayaan dul taagannahay intaynu ka bixin. Maxaad ku daraysaa adiga saddexda waxay wadaagaan faquuqa, nasab sheegashada, iyo qabiilka ama qabyaaladda? Soo dhawow. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Abronow, idinkii iyo daawadayaasha meel kasta ay joogaan waa idin salaamay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankii aan ka nimid Soomaaliya inuu nabad kusoo dhaliyo. Wax kastaba Cabdulqaadir baa farta ku fiiqay, practicalini adiga Cabdulqaadir waa ujeedaa, Abronow adna waa ujeedaa, ana waa ujeedaa waddankii xeerka laga taagan yahay. Faquuqu ama nasabdhimant iyo kuwa ku faanay waxaa la mid ah diinta Ilaahayna waa diiday, laakiin wadaadada badana oo ku dheereeya cilmiga haddii afkooda kasoo baxo sharaxaadeeda laakiin kuma adkaystaan, waa waxa weeye yacni hoos u dhigid karaamada Ilaahay siiyey qofka oo Ilaahay ugu hubiyey ayaa qofkaana hoos u gelaya oo u dhigaya. Walaqad karamna bani aadama, Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa ku yiri falaa taskar qowman min qowmi xataa saas, aayadu qur'aan baa jira. Had wadaadada aniga ma ka hormari kari, diintii aad bay u sheegtay, laakiin inta ka dhexayso waxaan aad sheegayso waxaweye ka qaadista karaamada bini aadamka uu leeyahay oo Ilaahay ugu hibeeyey asagoon xasuusanaynin Ilaahay jiritaankiisi, Ilaahay asaga awood u leh, uumistiisi asaa iska leh, nolosha qofka bini aadamka dhulka ku nool yahay asaa iska leh. Ma garatay fiiri had masala garida iyo dameerka isku aragti maaha, Ilaahay asa karaamidaas asaa iska leh. Haddana waxaad moodaa bani aadanka dhulka ku nool Ilaahay siba uma Chinese haddaad fiirisid, Filibiin haddaad fiirisid, Japan haddaad fiirisid, cadaanka naftigiisi Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Norway isku mid maaha, indhahooda isku mid maaha, karaamadaas Ilaahay iska leh. Laakiin ninkii isku dayay inuu wax u dhimo, taasi waxa weeye Ilaah la xisaabtama. Laakiin annaga waxyaalahan ka gaabinay waxa weeye waxaan waxaa looga hortegi kara sharci adag. Sidaad moodo waddankiina sharci kuma jiraba, awood ayaa jirta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan usoo jeesano waddanka inaan sharci u dhisnoona waa ka baxay. Aad baad umahadsan tahay mudane, sida aad usoo koobtay qodobkeena labaad ayaan u gudbi doonaa insha allah. Dabcan doktorka ayaan mar kale aan u baaqayaa mudane. Waxaa jira beelaha aad magac wadaagta tihiin, waxaa goor walba jirta cawasho ama tabasho ama yuasho kasoo yeeraysa. Beelahaasi waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin wasiiro, waxay leeyihiin madax dhaqameedyo, boqoro iyo salaadiin iyo caaqilo. Maxaa isqaban lahaa intaaso oo bulsho oo qowr weyn ah oo ummadda ay joogto, haddana inay cabashada habeenay dharaar taagnaato, maxaa sidee wax u jiraan? Soo dhawow Faisal. Waan dhowahay, intaba waan leenahay oo dadka kale ayaan la wadaagnaa,
لكن ماشي اي وحكي جيران حويان يعني كويغا ان ما هيستان كوا كاله وحيالها اي هيستان وحا كميدا خيلا دان هورتو كوما يرا وي هادلا دنت غود انو لينا هي هي ديباتدا بو وي كادلا انو ما دليلايو waa madaxdeeda waa ku faanaya wax badanna way qabteen jiritaanka iyo magacayaga haduu kor yahay da ayaga ayaa u sabab ah laakiin dibta jirta waxa weeyaan sultaanka ayaga ama xildhibaankeena ama wabarkeena ama boqorka ayaga ma haysto kan kale inta uu haysto waa waxa suurtoodo oo dadkamadkooda inuu degan yahay qasri dadka ku qaabilo wuxuu doonana ku sheega macnaha wuxuu salka ku hayaa beebkii dowladda ayaa loo hayaa halkaas wax ka cabaya kaayagana koob shaahay dadku uma shubi karo kana qasnadi dowladda ayaa u furan oo wax walbaba faraha laga saaray hoteelay degan yihiin kuwa ayagana ma degi karaan oo dee dhaqameedyadeena ma tegi karaan kuwaan meeshay degan yihiin macnaha wiilkooda baa wasiir ah wiilkooda magaciisiya wax walba u ah oo le halkaa ku shira halkaa wax ku qabta marka dhibta meesha ka jirta waxa weeyaan midna waa la naas nuujinaya midna waxba ma haysto taa macnaheeda waxaad kala garan kartaa shirirka waa loogu yeeraa dadka kale wadaaddan u leenahay wadaaddadayna kuma jiraan wadaaddada kale ya ururka wadaaddada la yiraahdaa looma yeelo dad tirsan ma aha marka magac bay ka joogaan wax kale ay yihiin ma leh laakiinse annagu madax bay noo yihiin waa ka dambeynaa waana ogolnahay oo dad aan diidanahay ma aha laakiinse meel ay wax u maraan ayay waayeen labada dhafoor bay haystaan ayagii baaba yaabon waxay leeyihiin war maxay yihiin dadka yaan ku dhex jirnaa ma soomaaliyaan joognaa ama meel kalaan joogna marka dhibaatada meesha ay ka jirta waxa weeyaan ay ka xun tahay waa xagga iyo dowladda weeyaan kuwana naas nuujin bay haystaan kuwa kalena wax ma haystaan codkoodana meel fog ma gaaro marka waxa aad arkaysa odii dhaqameed dadka kale ah ayaa sidii madaxweynehi u hadlaya odii dhaqameed baa wuxuu u hadlayaa sida uu doono aan waxba laga dhihi karin kuwii kuma dhacaan macnaha dowladnimaday yaqaaniin kala dambeyntay yaqaaniin macnaha wax walbaba waxay sugayaan dariiqooda inay u maraan kanna laakiinse may waa nimaan waxba la oran karin waa meeshaasi meesha faysal ay wax ka jiraan inta ay dadka leeyihiinba waan leenahay nin fara maran waxba ma samayn karo waxay ku dhex jiraan kuwaayaga dad aan waxba hambeynaynin dad aan waxba hambeynaynin ayay ku dhex jiraan oo wax alaalana ka arradan wax walba ka arradan bay dadkayga ku dhex jiraan marka nimaan waxba hambeynayn ma xogsiinay waan gartay waayahay isla qodobkan injineerkan u yeerayaa injineer haddii mar xaaladda uu sidaa u sheegay doctorka xalku xagguu ku jiraa goormeyse dadkanu helayaan cadaalad iyo sinaan iyo xaqooga inay helaan abrono su-aal wanaagsan weeye doctor cabdulqaadir wax buu sheegay waxaan filayaa inuuna wax ka tegay isagoo waqtiga yar aniga eed waxaan saarayaa syl gobonimo doonka gobonimo doon ma dhihi karo waxa weeye aasid xuquuqda dadkan anig ku abtirsano maxaa yeelay dhe waxay soo rogtay wax la yiraahdo sharci sida maaragtay gentle constitution oo kale sharci aan qornayn in ummaddan meel kastaba aan wax laga siinaan magaaladii ay u dhasheen oo laga xukumo marka
aniga hadii aad u weydiisay xalka waa maxay, soomaali waa inay wada fadhiisataa. Soomaali qof kasto wuxuu leeyahay tuulo, degmo, magaalo ayuu leeyahay ku abtirsada. Aniga haddaan shambaraanahay yahay maarati guryo ceel ma dhihi kari, maaragti deegaankay halkaas wey ma dhihi kari, masaajid hata kuma dhisi kari. Runtiina taas wey abroonow, gaalkacay wax kuma dhisi kari, Hargeysa wax kuma dhisi kari, ayaga maxaa loogu fasaxay inay yimaadaan dhulkayeedi. Inaan wada noolaano waa sax, Soomaaliyaan wada nahay, sharci waa inaa jiraa oo dadkii kala haga sharci inaafeynayo ama inaaxinayo ama xaqaygii aan ka raadsan karo anoo cidda ka baryayni. Waxaana tustay leegada dowladdii soo dhistay inaa dadkan laga tirtiray, ciidan hadda militariga in laga tirtiray, hadda kii oo kolonel ahaan jiray waa la xirxiray, si kasta loo yeelay, dembi beena lagu oogay, doorashooyinka kuma jirin. Hadda masalan heritage Ismaaciil Umar Geelle ayaa maamula badanaaba, bal ilaahan kugu dhaariyay dadkan jareerto nus population ah cidna uguma jirto. Aniga marka Ismaaciil Umar Geelle oo tagay Soomaaliya kasoo shaqaystay oo kusoo lagu soo tababaray aan umadeydan aqoonin, taas waxa waaye yastiin aan meel loogu soo gabanin. Marka xaqa waxa weeye anaga waxaan u baahanahay dastuur adag oo dadka kala haga. War adig dheeraaw ama gaabnaaw, laan dheer ahaw, laan cagaar ahaw, ama baraawiin ahaw, jin ahaw, markaan tago aniga cadaaladii waa inaa cadaalad idaafacda aan isku haleeya, lawyerna aan u qabsada ama garsoore aan u qabsada. Soomaaliya kama jirto waxaas, waa lagula yaaba. Waxaan leeyahay sida dahamar isu bedeshay oo kale, oo geel lagu dhaqaayo, lo' lagu dhaqaayo, dowladnimadiina saasay noqotay, abraano mana qabataa anaga? Anaga dowladiina noqonaan rabnaa, nama qabato. Taasina dagaalan wadnaa, dagaalkaasina in walaalaheena la fahmaan inaan u baahanahay cadaalad. Sharcigaan la sheegayna ma rabno, ma rabno, ma rabno. Dahab waa aqligood 6 saa oo imaana ama 7 saa oo imaana. Aniga waxaan qabaa maarat ina aqligiisi joogo maanta Soomaaliya oo u maamuloy ma jirto. No, ma jirto. Aan isqabsano dhulkaas anagaa naga dhexeeya, horumarin waa loo samayn karaa haddii la isfahmo. Sida Trump waxaa ka dhacay iyo Biden oo kale, waxisbooda sharciga lala tiigsaday waa kana dowladooda u socota. Rwanda waad aragteen, waa ujeeda. Maxay idin diiday cadaalad? Berke iskuma kalsoonidiin, laba goodli iskuma kalsoon. Sharcigii dowlow adeega dadkaas ay ku dheelaan ama madaxa ka garaaca, taasna halaga waantoow. Ana intaasan kusoo kooba waaye, waan u iman doonaa. Waayahay gabagabadii ay qaybihii dhexe barnaamijkeena guuldarooyinka taariikheed ayaan gunta kaga jirnaa, oo maantana ay marti inoogu yihiin Dr. Cabdulqaadir Muudey Cabdi iyo Injineer Yarow Shariif Aadan. Mudanayaal, waxaan u gudbaynaa qaybtii dhexe barnaamijkeena. Su-aasheedana waxay tahay, aan doctorka weydiinayo, muxuu yahay mowqifkiina ku beegan ama ku aadan maqaamka magaalada Muqdisho oo dhowaan uu saxeexay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Muxuu yahay mowqifka idinka idinkaga aadan magaaladaasi iyo xaaladeeda? Abroonow, mowqifka magaalada Muqdisho waxa weeyaan horta iguma cusba ama naguma cusba maqalkiis muddu soo jiitamay. Inta laga wada hadlayay weli waxaan u malaynayaa qoomiyadda aan ka tirsannahay laguma marti qaadin. Sidee laga leeyahay maqaamkan, maxaa laga sameyn, maxaa maba la xusinba, loomaba yeerinba. Maantoo madaxweynaha saxeexay, anigu waxaan ka dhihi lahaa nin gabyaa dadka ayaga ah ayaa mari dowladnimada la sugayay Soomaaliya ayaa xoroobeyso, xornimaa la qaadanaya, waxaasi ayaa muddo u maqlay. Farax isagoo faraxsan buu wuxuu yiri, badda manay ku timaad bandiiri Soomaali, badda
منه كتما بندير سومالي باري ملود كده أنا بلابي معناها وقوي باللوج استمكت فرح دراد يد وحوري لك برا باري بان دكانيا حتى أنا قول حي جوكتا وردجان كان لها أيا ليدي دي إنا كتاليو deganki aan lahaaba nini hadii la dad hadii la tiriyo aan 10 gaarin madaxda ugu sareeya ay qaar kood ay ka yihiin marka miyey kula tahay aniga horta sideedaba magaaladaasi magaalada madaxda ee intaas oo qoomiyood ay degan yihiin oo aan kamid ahay anigu ma sugeeyo inay dadkaasi si xaq ah ay wax ku qaybinayaan macnaha waaba qaybsan tahay waa qaybsan tahay oo waxay ku qaybsan tahay shirarka ay qabteen ay ku qaybsan tahay laakiinse ilaahay raxmadiisa lagama quusto waa dhici kartaa in wax laga helo laakiinse anigu duurkaasi aan arkay ee hadalkayga hore ah wax walba ayay ka qaawan yihiin nooc kasta iyaga u baah marka anigu ka sugmayo si daacadnimo ah oo lilaahiya soomaalinimo ay ku jirto wada degan yahay in wax ayay ku qaybsanayaan haddii ilaahay ayaga ku heshiiyaanba nasiib bay leeyihiin anigu rajo kama qabo ma aha injineerka wuxuu ka dhihi doono macnaha degaankaygii bay wuxuu kumaan mid aan dad ayaga la wadaaga iskaba badaay halkaasan ka baxaya wayahay hadda ma soo tahay injineer maxaad u darsanaysaa qodobkaasi maqaamka magaalada Muqdisho wax baan ku darsanaa su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale ku dhiman miya su'aal baan noo harsan haa su'aal kale noo harsan wiil khair weeye horta abrono maqaamka muqdisho macnaheedu waa taqaana sax xamar kuntumeeyadii afartumeey 1900 afartumeeyadii iyo kuntumeeyadii ragii degnaa waa la ogaa xaafadahooda ku cad boondheere buur korole xamar weyne iyo xaafada la dhihi jiray cabdilcasiis ama waxaa la dhihi jiray shangaani markaa dhaaftid cabdicasiis ama kamba axmaara la dhihi jiray dagaalka labaad adduunyada markii oo axmaartii lasoo laayay raggii ku xirnaayay meeshaas ayaga ku lagu beeray qaarna eritrean bay ahaayeen kuwaasay ku noolaayen horta dowladda hadday xishoonayso ee wax maamulaa xishoonaya raggaas odayaashoosu inay u yeeraan ku sharfan bay ahayd laakiin meesha anaa taabtay ay yimid dadkii wax taabteen dhul meeshay taabteen ayaa wax qaybsaday taabtee waxaan leeyahay oo hubku watay oo soomaaliya tan iyo kontumeeyadii oo nafta u keenay ay baabi'iyeen jiritaankooda dhulka la galeen ayaa wax qaybsada annaga maba ku fikirayna magaciisii maqaamka Muqdisho waa lagu leeyahay soomaaliya hadda haddaad fiirisid dadka ku nool dad oo meel lagu xareeyey waxaa la yidhaahdaa IDPS ama barakacyaal oo calamo la surtay oo wax lagu gaado raashinkii la keenay lala qaybsanayo oo dadka maqaamka Muqdisho meelahaas ay degan yihiin dadna gaari ay riixaan ay ku nool yihiin bakaaraha meelahaas ay ku shaqaystaan ninkii yimaaday ninka aan waxba ku ogeyn maalin ay qadaan maalin wax cunaan dadkayga dadkaas ay ku mid yihiin raggii wax taabteen boorsooyinkooda u buuxa malaayiin ay wataan 4 ama 10 military a ilaalinoysa adiga ma kula tahay nin meeshaas ku xiran oo tabeelada u suran inuu dadkaas la qaybsado heyhaata heyhaata limaatu wacduunu yiri waddanku waxaa ka maqan sharci walaalahayna waxaan weydinayna waa ku khasbintihiin sharci aan wada dhigno aan wada fadhiisano anaga generationka soo socda waxaan u sheegayaa sharci la-aantaana lala dagaalamo anigoo diidan ina cidan iyo ciddan ayna isdilaan laakiin waa ku khasbannahay inaan dagaal waayahay gabagabadii iyo su'aasha ugu dambeysay barnaamijkeena daawadayaasha imika kusoo biiray barnaamijkeena waa guuldarooyinka taariikheed qaybtiisa 12-aad mudana doctorka ayaan haddana kusoo dhaweynaya mar kale waxaad la socotaan dalka xaaladu marayo
nina kama qarsoono een waxa jiro dad badan oo leh balaayo iyo baas ba dhacayo oo waxba dhici doona ee waxa la sheegayaa in la suhub arursanayo een dalkana xaalad adag boo soo maray maanta waxa la filayay in wax badan oo barwaaqo iyo baraare loo guuri doono ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu umada iyo dowladnimada iyo qaranimada inoo badbaadsho bal maxaad inooga sheegi kareysaa halkay wax marayaan iyo meelaha aad isleedahay waxbay ka qalloocdeen doctor soo dhawow horta waa nasiib darro in aan dowladnimadii aan isku laanahay macnaha horey waraysi aada iga qaaday baa waxaa ku jirtay waxaan idhi dowladnimadii oo laga habaabiyey dariiqii ay mudneed ayaa maanta la rabaa in lagu soo duwo dowladnimo marka macnaha baadil baa lagu heshay baadilka baa laga rabaa in laga baxo oo xaqa la tago xaqi baa lagu heshiin la-yahay maanta oo waxaa la rabaa baadilnimadii in wax walba lagu wado macnaha marka hore haddii xaq iyo baadil ay u dagaalami lahaa xaqa adkaalah baadil iyo baadil bay ahayd baadilkii waa burbur marka warkana waxaana way iska cad yihiin meesha ay ka yimaadeen iyo halka ay salka ku hayaan madaxweynaha godkan isagaa qotay godka kani isagaa qotay muddowna soo socday bilooyin waqtiga laga joogo ayuu ku baraarugay wuxuu ku baraarugay dusamareeb one ayuu baraarugay inta ka horeysa waa hurtay intaad hurudayna xirgihii markaa la xirxiraya furitaankeedii buu ku jiray xirig walba maalin inuu furo ma dhammaan karo waqtigii baa soo galay dadka kasoo horjeedana ama dad badan oo waxaa jira dowladnimadaba aanan ogoleen mar haddii aadan dowladnimad ogoleenna way adag tahay sidii laguu geliyo macnaha hadalkayga horaa waxay ku jirtay nini ah magaciisii odii dhaqameeda ayaa sidii madaxweynihii u hadlay madaxweynihii waxba kama dhihi karo wasiirki baan waxba dhihi karin arrimaha qaabishana macnaha nin walbaba meesha wuxuu ku fadhiyaa kursiga uu ku fadhiyo waa kursi qabiil hore baan waxaan wiri ceeb weeyaan inay soomaaliya sheegato dowlad soomaaliya ayaanu nahay dowlad qabiili baanu nahay dowlad qabiil ku dhisan waa inay tiraa marka mar haddii aad madaxii ugu sarreysay dalka aad tahay ooda aada u hadli karin madaxweynenimo oo qofka gaf sameysta aadan waxba ka oran karin marka waxa weeyaan arrinta ibixi oo bixi tii rabbi meel bay leedahay oo magaciisiya waxa weeyaan waxay u baahan tahay adadeeg dadka inay gartaan dalka inay ayagu leeyihin dadka inay gartaan dalka dadka uu ka burburay inay ayaga yihin war mar baanu qaxnay mar labaad baan qaxnay mar kale in dadka lagu daro waa dhib bay ku tahay soo noqoshay dadka ku jiraa marka waxaan kaga baxayaa waxa weeya dastuurka injineerka wax badan uu ku celceliyay walaal hadda adiga iyo aniga haddaan beri magaalada xamar aynu ka degno eraboorkaasi aadan cabdulle $60 baa lagaa qaadaya waay basaboor ajnabi aad haysata gudaha markaad gashidna wasiir baad noqon karta goormaad soomaali tahay marka goormaad wadani tahay markaad eraboorka joogtana ma ajnabi baa tahay markaad dalka gudihiisa gashidna ma wasiir baad noqonaysa dastuurkii bay ku qoranta dastuurkaa wuxuu leeyahay qof kastoo soomaaliya qodobka 8aad fariqiisa 3aad baan u malaynaa inuu yahay qof kasta oo soomaaliya lagama qaadi karo yaa jinsiyadiisa soomaalinimada oo unasha hadduu xataa qaato baasaboor kale balday adugu ama aniga ama qof kasta war cidna kaama qaadin jinsiyadda
adaa yiri Soomaali ma rabo jinsiyadda waa ka baxday. Qaarkood baa la dhaariyaa markay sharci la siinayo jinsiyad. Marka kan aan laga qaadi karin waa kan Soomaaliga ah ee Soomaaliga habaan laga qaadi karin, laakiin adigu waad ka baxday Soomaalinimad. Haddii aan fasiro tani, haddaad ii ogolaatid wey. Haddaan fasiro waagii hore, intaan qaxaan iyo balaayada aysan dhicin, qofka Soomaaliga marka uu jinsiyadda ka baxay oo jinsiyad kala qaadanaya isagoo baasaboorkiisii Soomaaliga haysta oo jinsiyad kale la siiyo, baasaboorkii Soomaaliga laga qaadi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi sharciga siisaa intay ka qaado waxay u gudbinaysay safiirka markaa joogo ama safaaradda ugu dhow oo Soomaaliga. Safaaradda meel ma dhiga jirin, dalkii baa loo soo diray wasaaradda arrimaha dibadda loo soo diray. Wasaaradda arrimaha dibadda marka uu baasaboorkaasi soo gaaro oo la yiraahdo qofkaasi oo Soomaaliga ahaa jinsiyaddaas uu qaatay, baasaboorkiisina waa kaas. Wasaaradda arrimaha dibadda meel ma dhiga jirin, wasaaradda arrimaha dibadda waxay u gudbi jirtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha meel ma dhigi jiray ayaguna. Waxaa la raadi jiray ninkaasi degaanka oo baasaboorkaasi amaba uu ku leeyahay folio register la dhihi jiray uu ka register garaysan Soomaalinimadiisa. Marka la geeyaa laga tiri jiray oo la dhihi jiray Soomaalinimada waa ka baxday. Waan gartay. Marka hadda waqtiga xaadirka, dastuur aan la ogolaan afti loo qaadin oo qabya maxaan u naqaanaa, waxaan dhammaystirnay. Sidee adigu madax ku noqday? Marka waxa aasaaska dhan baaba qalad ah oo xun kor ilaa hoos. Marka maanta waxay joogtaa Maxamed Cabdulaahi, isagaa madaxweynaha, waajibna uu ku tahay dalka inuu badbaadiyo. Ciidan buu haystaa, dad buu haystaa, isagoo aan waxba yeelin, dowlada saaxiib la ahaa jira, garanaya dowladnimada waxay tahay ya. Laakiin qof rabo anagu haddaanan ama dad raba anagu haddaanan dalka xukumeyn waa la baabi'inayaa, de caqli ma ah. Soomaalida kale waa in ay gacan ka geysataa hadashaa ya. Marka anigu waxaan leeyahay waxay joogtaa Soomaali, yaa Soomaali ah bay u baahantaa, ma aha yaa xukun raba, yaa Soomaali ah. Meesha ay wax ka qaldan yihiin qof kasta oo Soomaaliya waa arka, laakiin runtii lama rabo mucaaradka sidaasi ma aha. Mucaaradka waa inuu wax dhisaa, ma aha inuu wax burburiya, ma aha inuu dowladnimada diida ya. Waxa meesha aad isoo socoto waa halka, laakiin hebel ha ka baxa, hebel aad fadhiisto waa laga fiican yahay. Macnahana waxa weeyaan nin walba meesha wuxuu ku joogaa qabiil buu ku joogaa, kaaba qabiil baa tahay, ee ma tihid wasiirna ma tihid madaxweynena ma tihid, tan weeyaan tan la aaminsan yahay. Kan soo socdana wuxuu rabaa inuu meesha fadhiisto uu ahaado wasiir. Marka ee laga xukuma nin geed hoostiisa fadhiya ama nin xoolo raacanaya kan. Marka tan kale laba dhaqan baa isdiida, hal dhaqan baa Soomaaliya lagu dhaqo waa Faysal, kii geel jiraha lagu dhaqo, kii magaalada may waxa waaye waa kii aan isboobno aan dagaalanno waxaan siyaalna keliya weeyaan waxa la waxay. Marka caqliga Soomaaliga waa inuu shaqeeyo Soomaali la helaa wayahay madaxweynahana adeeg baa laga waan gartay waayahay gabagabadii injineerkan yeerayaa injineer in badan ayuu ka hadlay doktorka, adiguna waxaad in badan kusoo celcelisay nidaamka sharciga inuu sarreeyo waddankana sharci loo sameeyo. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro badan oo dibadda ku dhalatay oo dibadda u qaxday oo rafaad badan soo maray. Waxaa jira dad waddanka ku barakacay oo ku rafaadsan xeryo qaxooji ku jira. Dadkaasuna waxay maanta filayeen inay ha ka yiraahdaan oo waddankooga ay ku baraaraan oo dowladnimo ay helaan oo hore u socdaan, ha u badnaadeen da'yar 700. Maanta dadkaasi waxaad moodaa inay niyadoodii aad u sii xumaanayso markay maqlaan dowladnimadiinni iyo madaxdii iyo waalis haystaa iyo balaaya iyo baasbaa soo socdo. Adiga waa maxay fikirkaaga ama waa maxay baaqaad u dirayso dadka Soomaaliyeed ee dhammaan ku dhageysanaya? Soo dhawo mar kale. Abrono, horta intaan baaq dirin ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan wax u sheego wax garadka iyo international community naftigeeda. Marka Jubaland
oo aniga aan ka soo jeedo waxaa la isku xiray khasi khasab la isku xiray saddex gobol ayagoon dadkooda la weydiin maamulka Jubbaland asoo garbaha lagu haayo ayaa Kismaayo la keenay ka horna dagaaladii markay dhaceen Lieutenant Colonel Maxamuud nin la yiraahdo ciidan Kenyaan uu soo adeegsaday reerkaasuu keenay oo ummaddayda ku laayay taas waxaa ka horreysay marxuum Maxamed Siyaad Bare reerkaasuu keenay Jubbaland uu dejiyey dad duulaan ku ah ayaa meesha xukuma oo Axmed Madow oo madax u ah taas haddii Xasan Sheekh aan kala hadalnay Sheekh Shariif aan kala hadalnay na dhagaysan waayeen Cabdiweli Gaas ayuu Prime Minister ahaa xilligaas Moses Wetangula iyo Xaaji Yuusuf markii aan la doodnay Intercontinental London dhexdeed arrintan u hordhignay warniman yahow dadkii maamulkooda hordhiga ayagana kay rabta hadoota tanan ka baqayni to ka daran waa soo socota Abruno marka midan kale qoladan ma aragtay boosaaso jooga walaalahayni waan la yaabanahay su ka tara hortiina laga qaati idinku waa la socotiin maxaa looga hadli waay su ka tara Soomaaliya iska leh haddaad ka baxdaan meeshaas annaga dagaal waxaan u galayna su ka tara Yemen malaha Soomaaliya iska leh indhihiina fura haddii idinka carab tihiin annaga carab manihi afrikaan aan nahay marka labadan iyo hadda laga dhigay mushkilada saddex geesood Maxamed Farmaajo iyo Axmed Madoowe iyo Dane iyo that is not the question. Madaxweynaha kursi madaxweynuhu ku fadhiya xaqoo u leeyahay territory-gi dalka inuu daafaco aniga ma raacsini dastuurkan lagu dhaqaayo Soomaaliya laakiin madaxweyne Farmaajo xaq wuxuu leeyahay inuu daafaco wax kasta qayb kasta ah Maxamed Madoowe waxaan u sheegaa nin Soomaaliya u dhalatay dhulka Soomaaliya iska leh waad ka warhaysaan u malaynayaa ciidankaas markuu soo galay nin siyaasi weyn oo la yaqaano oo Kenyan ah Sheikh Shariifo wuxuu yiri kulbiyo dib dambe xamar ma loogu xukumay maanta Soomaali hamidoodu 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 ku haya that is shame generationka soo socda been yaa loo sheegay annagu dad baantu waa nahay jareer aan nahay alxamdulilah waa ku faanna xaqan u leenahay Soomaaliya in cadaalad lagu dhaqo dastuurkaas wax ka diyaarino ciidankii wax ka diyaarino booliskan wax ku diyaarino goboladaynan cidna nagu xukumin laakiin meesha ishay qabatay hadday noqoto ka haahaabi maanta ma dowlad oo dhan mashaakil haysto ayaa la yiri hadda masalan ka dhig dowladdan hadda jirto oo kale Farmaajo madaxa waa Turkiya la keenay yaxay read the history of Turkish Usmani inta akhrista madaxiina idin dilaaca ana maba soo dhaweysan lahayn kuwa walaalaa nahay muslimaan nahay laakiin facility-gan loo sameey yaxay digfera ka mithaal u ah yaxay ninka oo maanta tabeel meel lagu xareeyey barake in ahaa lagu geeyey digfer musku soo daaweyn kara hey hata musku daaweyn karo waa inuu dhiiba $300-$400 intuu ka keena digferna asaasi taasi sheek ma noqonayso aan la yaqaan aan ku wada hadalno walaalow arrintan oo siyaasadan oo hortaalo Soomaaliya I don't know si lagu daafacayo wixii la sheegay may waxay u baahan tahay shirweyne guud hataliso UN hataliyo ama AU hataliyo ama odayaashii Soomaalida ayagoo wada dhan yihiin annaga sagaal gobolan leenahay sagaal qabaa'il kala duwan waaweyn aan ku kala degannahay sida idinka maaragtay Habargidir iyo maaragtay Abgaal iyo Muruursada iyo ay u kala baxana u kala baxna aniga marin baan dheela makoko waan dheela ya anyugo waan dheela idinku waxaad dheeshee maxaawa dhaanta ka soo bilow jablay shambira dheesha waxaana dheeshee isku dhaqan ba maaba waa kala dhaqan shiidlaha wuxuu ayaara hordidiid ana marin baan dheela
ya marka ninkii kale maxaa kii reer xamrigana abkay dowlad dilo dad maas u daaha isku heysi jiray wani jareer wa bandhawo ku sheeg ama moorsi ku sheeg anaga waxaan rabnaa nabad nabadda waxay ku imaan kartaa wada fadhiisas wada hadal oo run ah true reconciliation nin walba gobolkiisa qaado maxamed farmaajo farmaajo afkaada waa kusoo baxday laakiin fulay aad noqotay maxaataa aga dhaweyn weysay hadda loo ordayso waxaan ka ahaabi xasan shaw ka ahaabi adi iyo faarax cabdiqaadir iyo markii oo disababa tegaysiin aad soo saxiixinaysiin idinkii maxamed madoobe ummad iyo calooshooda toori ku gelgelin jirteen markaa hadda seenku aamina sheekh shariifow magiisi xasan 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 sheekhow see lagu aamina faarax cabdiqaadir idinka baydho waxa geysan aad usoo saxiixdeen dhulka faysal raallow waxa weeyaan mashaakilka jira na haysta sideedaba waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay anigu waxaan arkay tanasul badan waa dhacay wax badan sida madaxweynaha khudbadiisa aan ka dhegaystay sideedaba marka uu nin madaxa hadlo waxa weeyaan been buu sheegaya lama oran karo macnaha waxa weeyaan de ummad baad hortaaganta siyaasadda amaba madax qofka madaxda ah inuu been sheego ma ah runta marka waxaan qaadanaya cabdiqaadir cabdiqaadir dhegayso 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 cabdiqaadirow cabdiqaadir labadayna maaragtay inay kaafokono ma rabno batekiyare ama jizya lunga la yidhaahda madaxweynaha wuxuu ku dhabaaqay xaq sheekh shariif wuxuu yidhi xal maaha xaq maaha waa xal madaxweynaha hadalkaasuu yidhi brogramkaas haddii ummaddan oo dhibaatadan loo geystay miiska keeni lahaa arrinta meelay isu bedeli lahayd taasi aniga makaa yeelayo waxaan ka hadlaya aniga khudbada shalay aan ka hadlaya kama hadlaya ballan khudbadii shalay aniga maka sheekeynayo aniga khudbadii shalay dhibaatadii dhalisay laga sheekeynayo cabdiqaadirow waa hagaag aynu barnaamijka waynu soo koobaynaa insha allah injineerna waxbaa ku harsan waan soo koobaynaa waxa ii harsan generationka soo socda yaan laga dhigin dad isnaceeb hata laba goodle dhexdooda yayna isnacin taasna waxaa samayn karaa sharci yaqay dadka dibaddan joogaan khatiyaanay ka joogaan yurubtan khatiyaanay ku joogaan afrika khatiyaanay ku joogaan xerooyinka xuti waddankooday rabaan waddankaasina maxaa sheenay maxaa waa in loo diyaariya dastuur oo ayaga naftigooda gacantooda wax ka diyaariyeen dadka degan oo dhan ma aha ninkan waa jareer waxaasoo jeega sidii cabdiweli sheegi jiray oo kale no dhibaatadii haysato waa inaad dastuurka ka muuqataa oo halna u helaa ciidanka waa inaan ku jiraa anaga haddii maanta dadkan wax laga qarxinayo ama ciidankii dowladdii ama maaragtay udin qabiil weeye laakiin dad haddii dhaf ahaan lahayd dhibaatadan ma imaateen anaga waxaan rabnaa badbaadi nabadaan rabnaa dhulkayna aan kusoo noqono beerahayna aan kusoo noqono dhulkaynana ma gadmaayo ma gadmaayo mana gadmi doono dowladduna ma bixin karto wayahay aad baad u mahadsantihiin akhyaarta qiimaha leh inta ayaan kusoo dhammaynaynaa barnaamijkeennii guuldarooyinka taariikheed qaybtiisa 12aad maantana marti ay noogu hayeen doctor cabdulqaadir muude cabdi oo jooga dalka norway sidoo kale injineer yarow shariif aadan oo jooga waddanka ingiriiska daawadayaasha iyo dhammaan dadka ku xiran iyo kuwa daawan doonnaba waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo khayr iyo ummadda soomaaliyeed inay isku hilbadirirto dowladnimada iyo qarannimadana ilaashato wixii cadaalad darraana ay dhinac oga soo wada jeesato khayarta waanu salaamaynaa sidoo kale waa ku salaam fi amaanillah fi amaanillah